lixdii kor waxaan soo dhigay video oo videos ku hadlayo anoo gabar naag aan raadinayay aan guursado ama gabar soman guursada aan raadinayay. Run ahaantii dad badan u maleynaya waxaas been tahay, been maaha. Waxaa ila soo xiriirtay ilaa 10,000 gabdhood, 10,000 gabdhood waxaan ka doortay 10 gabdhood, 10,000 gabdhood waxaan kasii daran doonaa hal gabar kamid ah. Run ahaantii 10 gabdhood waxaan keen doonaa meeshaan baadiyaha. Sadaa uu keenay waxay tahay inaan waqti aan isqaadano, inaan is aragno, aan is barano, cunto is cunayna, waxbaan samayn doonaa. 10,000 gabdhood kadib waxaan ka doran doonaa hal gabar kamid ah. Hasha gabar waa gabadha aan guursan doono oo hadiyad ahaan aan meherkeeda u siin doono. Shankaran ayaa la dhahaa, intii taqaana way taqaana. Maanta waxay idin wadaa barnaamijkii oo aad sugeedeen oo ahaa Ayam Cali, wiilka xoolo dhaqtada ahaa oo gabadha raadinaya. Sida hore idinkuugu sheegay videogiisa hore, 10 gabdhood ayaa dooran doonaa. 10 had 5 ayaa kusoo xushtay, 5taasi oo maanta intana la joogaan oo goordha waa la kulmi doono. Waa idin tusi doonaa 5tooda, waa wada bara doontiin. Asagana waa nala joogaa xagaaniti, asagana waa arki doontiin. So 5taasi hadda wuxuu ka dooran doonaa gabadhii waqti dheer oo ayaga la qaadan doonaa gabadhii oo mustaqbalka u la wadaagi lahaa hadhow toole. So waa arki doontiin kulley. So nala socda, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Asalaamu alaykum saxaabay. Run ahaantii maanta waa maalintii aan sugayay. Maanta waxaan sugay waqti aad u badan, saacado, sanadooyin, mafahantay. So maanta waxaan ku fikirnaa inaan nala wadaa barnaamijkan oo safarkay u yahay safarkay guurdoonka. Waxaan rajaynaya inaad ka heli doontiin. Haddaad qabtid su'aalo ama haddaad qabtid fikrad, please comment igu dhaaf, mafahantay. Run ahaantii waxaad tihiin asxaabteyda oo waqti badan igu xidhnaa channelkayga, waan idinku mahadcelinaa. Waxaan idin leeyahay daawasho, waana asxaabay. Soo dhawaada. Magacaygu waa Nasteexo, soo waxaan ku noolahay waddanka Sweden. Meeshan waxaan u imaaday inaan arko quruxda meesha Cali ku nool yahay. Waxaan rajaynayaa anigana dookheyga raadinaya in uu Cali noqdo dookheyga. Soo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijka. Soo aad ugu faraxsanahay, waxaan rajaynayaa Cali dookheysa inaan noqdo. Waydi salaamay, magacaygu waa Fatuuxa, waxaan ku noolahay maanta. Waxaan u imaaday programkan, waxaan u imaaday maanta inaan calafkayga helo, inaan meeshan quruxda aan ku noolaado iyo xayawaanahan. Insha Allah calafkayga waa heli doonaa. Magacaygu waxaa la lahaa Shamso, waxaa degana wadanka Sweden, xagsi deganahay. Inta waxaa u imaaday programka Cali, waxaan rajaynayaa inaan xaaskiisa noqon doono, aan ku guuleysan doono. Magacaygu waa Aasiya, waxaan ka yimid waddanka Canada. Meeshana waxaan u yimid inaan isbarano, waqtiwada qaadano Cali, maadaama uu yahay qof isoo jiitay, aan wax badan iska shabahano. Waxaana ka mid ah hablaha programka ku jira. Waxaan rajaynayaa inaan noqdo xaaskiisa mustaqbalka. Hey, magacayga waa Shikri, waxaan ka imaaday dalka Norway. Intana waxaan u imaaday oo wada dheer usoo galayna qof qalbigiisa xado. Waxaan ka helaa meelaha cagaarka badan iyo meelaha hawada freshka ah. Waana jeclahay xawayayaasha. Hey Ali, sidee
tahay askeena dambeysay walaal long time ku faraxsanahay inaan ku arko maanta mar labaad sidoo habaaya waa dhawahay hawa socodka maadi xagana degantahay bashan degna inta way bismillaah gurgaan inta aad ma waxana markii hore waxaan fikirayay inaan ku fikiray gabdhaha alkul maayo hada ahno nakalankii meel kala geysay waqti shaqadana ay taalo mufanti okay sidradisa aniga hadda waxa ku dhihi rabay gabdhihi wala soo kulmay soo hadda meesha waxa kugu imaaday inaad ku wareesto horta aad u maasantahay maadaan soo booqatay gabdhaha aad kaga soo helay waxaa rabay inaad ka wareysto maxaa la jiray dareemahaaga yacni sidee ka rajaynaysaa barnaamijka hadda sidee kula ta gabdhaha yacni kula socod doontaa ani barnaamijkan waxaan ka rajaynaa inaan helo qofta mustaqbalka aan la wadaagi lahay nolosha aan la wadaagi lahay run ahaantii aniga doobnimo ku duqoobi waxaan rajaynaa inaan helaan rajaynaa qofta aan mustaqbalka la wadaagi lahay anigana rajaynayaa waxaa raba su-aal kala qab intaan ku weydiiyo yacni gabar maadaama gabdho badan isku keenta hadda yacni sidee kulahayd yacni waa isku keentay intaasoo gabdhood yacni sidee kula noqon doontaa sahal may kula tahay ma adag tahay aad is dhihi kartaa ani ahaan run ahaantii intaas gabdho ani isku keenin inaa oo maanta ani nin tuul deganaah marka hore inaa gabar sama aan la kulmo aaday u adag tahay mafaante saas daraaddiis waxaan ku fikiraya shan gabdhna hama toban ay ahay marka hore shanaa hawada ka saaray shanaa keenay shantaa waxaan ku fikiraya hal aan ka doorto shanta waxaan rabay inaan aan barto marka hore hal aan barto qof kastana diidaa la qaadan doonaa kulligood marka hal aan barto kadib hal aan kala bixi doonaa sababta shanta isku keenay waxay tahay aniga qofta aniga qurux meeshaan ma raadinayo nooce marka maxaa raadinaysa waxaan radin gabad marka guri aa imaado oo dhalo cadeynta afka ay ku haasato aniga waxaa ka balan qaada even haddaan haasto bad day maalin aad uxun guri aan ku haasto marka guri marka shaqada meel kasta aan ku haasto marka guri imaado inaa ay open aan u noqdo macnaha happy aan kusoo dhaweeyo bise qorax badan waaye so yeah aadan kaga helay soo marka hadda waxaa rabay intaan ku weydiiyo barnaamijka maxaa arkoosaa yacni ilaa finalka maxaa isdhehe muxuu ku dhamaan doonaa mise dhihi doontaa maxaa la jir gabarta mustaqbalka aaratid waa ka dhexeli kartaa gabdhahaneti kamiday noqon doontaa anig hadd goama gaari karay run ahaantii sata shanta gabdhood aniga wel cv god keliya ayaga aha waa akhriya waa wada hadalnay weli haddaa lifin isu arkay marka u hore aan la kulmi doono waa is arki doonaa mafaante markaan la kulmo kadib aan gaari karaa marka hadda halada aan la kulmo marka shanta gabdhood aan la kulmo kadib waa gaari karaa qoftaan aan macnaha nolosha aan la wadaagi lahay waa rajaynayaa inaad ka heshid gabadha sheega sidaa igu tilmaamtay kolley inay kasoo bixi doonta ay la tahay maadaama anan la soo kulmay adinoo arki doontaa kolley soo good like aan ku rajaynaa mahadsanid waxaan rajaynayaa inaan noqdo xaaskiisa mustaqbalka helo inaa meeshaan qurux badan ku noolaada iyo xayawaanahan insha allah calafkayga waa hali doonaa waxaan u imaaday oo waddo dheer usoo galayna qof qalbigiis xado waxaan ka helaa meel cagaarka jeen inaan xaaskiis noqon doono